saaka waxa ku soo baxay Baladweyne anigoo rabay inaan soo indheeyo biyo baxada guurtiga oo magaaladan in dad badan inta badan ka qaxsay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan tagnay qooqane iyo halka ku soo dhamaana jaay helikriyo jidka qooqane ka soo leexda waan soo noqonay hadda waxaan joognaa buurka helikri meesha u dambeysa oo wigi saa aragtaan dhismaha hal xabba qarsoontay laba xabba banaan wabiguna qararkiisa qaar badan ka banaan inaan warbixin buuxda ka keeno oon soo aadnay meesha oo biyuhu meesha ku joogaan iyo waxa aan soo aragnay oo soo baxnay dadkii hore magaalada hore uga xijiray qaybo ka mid ahna la socda oo arrimaha bulshada ka shaqeynayay annagana hadda aqligeena iyo aragtideena waxaan ku tusaysaa insha allahu tacaala in biyuhu xoogaa ay saqiran yihiin meela magaalada xidoo biyo kaba baxaa la sheegay gadaalna waa ka yar yihiin biyuhu kolle biyuhu waa kuwaasaa socdaalka aan weli ku guda jirnaa horna inaan soo xaqiijino in magaalada laga qaxi karo iyo in laga qaxaynin ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha allahu tacaala inaan laga qaxin kolle dadkii hore oo magaalada ka qaxi jiray oo aaga ay maa jiray waxay dhihi jireen carrada markii biyuhu buuxiyaan oo buurkaas biyuhu ku kormaraan hadda aad ugu dhoweyn ayaa magaalada laga qaxay biyuhu ay magaalada dadka qaxi jireen marka waa waxaa noo muuqato insha allahu tacaala ifilaalo wanaagsan oo meela meelo yaryar in biyuhu biyo ka goostaan oo magaalada dhexdeeda ah waa laga yaabaa dar ilaahay ha u goostaano ama dad ha gooyo laakiin biyo weyn oo laga qaxo oo dadka magaalada Baladweyne ku nool ay ka qaxaan sooma arkin dhinacaas waxaa ka muuqda keliya qaybtiisii kale oo buurkii ahayd isaguna waa biyo aada u hooseeya ku jira oo xaqiiqatan aada u hooseeya buurkaas la dhigay biyuhu markay ka boodaan ayaynan magaaladu biyuhu loo qaxiyay saa maqlay buundadiina waa soo aragnayo way xiran tahay keligii dhagax jibiso ka leexanayay keligan kale ka leexanayay dhammaantiis qalal waaye wax biyaha kuma jiraan ama gudaha ka yimaadino ama intaa ka galaano ama xareedii roob ka noqoto qalal waa webigii oo keligii dhagax jibiso waan arki doontin mar dhow asagana waa la duubi doona haddii ilaahay yiraahdo buurkii oo helikli waa kaasaa saddex qayb laba qayb waa ka bannaan tahay buundadaasna waa xidhan tahay oo keligii dhagax jibisona qalal waaye hadda waa kaasaa warbixintaasaan ka wadnaa magaalada ka soo diyaarin maanta biyihii dadkii marka hore uu qaxi jiray beledka oo deganaa jiray qayb ka mid waa nala socdaa sidaa hore uu sheegnay cabsidaas ka badnaata dadka horey u wadnahaadeen laakiin biyo badan oo la qaxa soo ma arag. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadibaxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.